xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ku wada rabay inay isku sharxaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo dhowaan la dooranayo ayaa shuruud looga dhigay in marka hore ay iska casilaan xilka wasiir ay xukuumadda ka hayaan xildhibaan cabdullaahi maxamed aadan shaacir oo ka tirsan guddiga qabanqaabada guddoomiyaha golaha shacabka doorashadiisa ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in warqadda murashax ka aqbali doonin qof xil ka haya golaha wasiirada haddii isu soo sharaxayana ay ka rabaan warqadda oo iskaga casilay xilka wasiirnimada. Qof walba sharaxayo musharaxa waxa weeye waa in uu in mid kastoo xilka hayana xilka waa inuu ka jiraa oo istiqlaadi ugu yaha prime ministerka anagana kuwa kale noo keena hadduu noo keena waay inaana ka aqbalin wixii uu wato dhan oo murashaxiinta waa inay prime ministerka mr xasan khayre ku geeyaan istiqlaalo hadduu hadday rabo hadduu waayaan xilka hadduu rabo haba ka cafiyo shaqada ha ku celiya hadduu doono annagana inay kooti noo keenaan ayna tusayaan inay shaqayeen iska cajireen iska cajireen waayo nin shaqa hayo shaqo kale ma geli karo saas baa laga faray. Guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kuwa la magacaabay maalinta shalay ahayd waxaana lagu wadaa inay soo saaraan jadwalka doorashada iyadoona ay jiraan xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare khayre oo warbaahinta ka shaacayay inay u taagan yihiin qabashada xilka guddoomka golaha shacabka waxaase laga dhowo sugayaa xilliga ay warqadda musharax hurgeyn doonaan guddiga qabanqaabada doorashada.